runtii isbeddelka ka dhacay amniga caasimadu ma aha wax maaragtay qarsoon muwaadinka soo Soomaaliyeedna wuxuu arko oo u muuqdo aan waayo oo maartay aan maanta shaki ku jirin meel fog baa laga yimid dhib badan baa la soo maray rafaad badan baa la soo maray ilaahay baa mahadda iska leh waxaana ku ammaanan ciidamadii qalabka sida ee kala duwanaa ee hawshaas qabtay madaxda qaranka ee siyaasadaha iyo u samaysay muxuu ahaa istaraatiijiyooyinka iyo muxuu ahaa tilmaamaha muuqda oo loo marayo waxaa yacni abaalkeeda iyo aada ugu leh muxuu ahaa iyo mahadcelintoodaba shacabkii qaybta ka geystay oo gacanta ka geystay maanteeto waxaan ilaahay ugu xamdinno ayaan taagannahay waxayse u baahantay inaan usii dhowaano inaynu sii adkaysanno in ay ciidamadeenna amniga ka shaqaynaya iyo shacabkeenu iskaashadaan saasaynu maartay inta inaga dhammana ku gaari karnaa oran mayno wax kasta sida aan doonaynayihiin wax kasta sida aan doonayna maahan laakiin waa ku soconnaa waanu kusii dhowaanaynaa insha allah runtii wax laga hadli karo maahan wax yacni wareysi oo dayqad iyo wax lamidana uusoo koobi karo maahan arrintaas waxay u baahan tahay runtii in la sameeyo muxuu ahaa panelo la sameeyo doodo la sameeyo siduu hadda ra-iisul wasaaruhu maarata ku dhawaaqayo kale oo shacabka iyo ciidanka ammaanka la isu keeno taariikhdii dhabtaha laga sheekeeyo hadday markaan muxuu ahaa kelmadda la isiiyey waxaan ka hadlayay xafiiskayga iyo inta u dhaxaysa muxuu ahaa gurigayga oo iska soo horjeeda waxa ka dhacayay oo aan ku caddaynayay in si aanu xafiiska u aado aanu xabad cirka u ridaynay oonu si nimanka muxuu ahaa geedaha korkeeda saaran oo muxuu ahaa shaabshuturada haysta aan uga lumino muxuu ahaa shiishka looga lumiyo yacni waxaasa la soo maray 30 meter inaadan isu gudbi karin maantana waxaan maraynaa inaanu garoomada ciyaaraha tagno inaanu makhaayadihii fadhiisano inaynu wadooyinkii marno inaynu hubkii cuslaa aan isku ilaalina dhigno yacni ilaahay wax loogu xamdiya haysanaa waa talo wanaagsan waxaan wax ka soo laqabanayn waxay u baahan yihin in maarata tallaabooyin isxigxiga loo qaado mar waxaa jirtay qofka mas-uulka ahu dhashiikana horey ka socday dhashiikana gadaal ka socday waxaan hadda waxaan soo gaarnay dhashiikyaalka in la furay oo bekame la qaato waxaan soo gaarnay in dhashiikyaalka la dhigo ama maxay ahayd bekamada la dhigo haddana taladu waxay tahay hal mar qofka lama cilayn karo maxaa dhacay amnigaad u jeeda waa perception qofku inuu aaminsan yahay inuu amni helayo ilaa qofku biseerkaas la gaarayo in qoryaha la yareeyo masalan hadduu 10 askari wata in 6 laga dhigo hadii 6 wata in 4 laga dhigo hadduu 4 wata in 2 laga dhigo markuu misna aamino inuu dhashiiko kasoo guuray inuu bekam kasoo guuray inuu kasoo guuray 6 askari oo maraya 4 askari laba bilo kabacan la yidhaha labadii wallahi asaaba daalayaba ogowna qofku inuu ciidan hayo oo muxuu ahaa xanaanadooda iyo hayntooda iyo muxuu ahaa gunasiintooda iyo ilaalinta akhlaaqiyaadkooda maxaa dhaha laftigaaga askariga kula socda adaa mas-uul ka ah hadduu shacabka ama dadka ama maaragtay wax geysto mas-uuliyad maaha yar maahan in askarku daba socoto waa in iyaga laftigooda aad ummadda ka ilaaliso marka waa ku soconaynaa muxuu ahaa dhashiike wax lamida eber bekam waa laga tegey hadda hala yareeyaan lahay anugu aakeyada markaanu yarayno misena 2 iyo 3 soo harto war labada maxaa ku fasa sida basoolad hala gaaro basooladii markaas laga tago feer ha gaarto geeddu sidii aad naqaanay maalinba tallaabo tallaabo yacni hal mar waxa leanna wixii waxay u baahan tahay maskixiyan qofka inuu ka curoodo oo aamino hadduusan askar geysakaarka in la dilayo inaan la dilayn inuu aamino taasna waxay u baahan tahay biseelkaas laakiin waddadeedii baa lagu socda kow ammaanta iyo guusha ee guuldarada shacabkaay ku xirantay marka shacabka waxaan leeyahay ciidanka taageera saad haddaba u taageeraysaan waad ogtay nimankaan hadda khawaariisha dagaalka lagula jiro oo ka bilowday gobollada dalka yaa bilaabay shacab baa bilaabay yaa dagaalamaya shacab baa dagaalamaya ciidanka keliyas waxna kama keeneen mana ku guulaysan kareen mana ku guulaysan doono shacabka la-aantiis marka fura waxa u ah shacabka dowladnimadu in la fahmo horta inay shacabka tahay qofka raba biyaha inuu helo raba waxbarashada inuu helo raba caafimaadka inuu helo oo raba inuu cibaadaysto masaajidada ilaahay oo shantiis waqti kusoo tukado waa qofka shacabka ah haddii wixii waxaas ka hortaagnaa oo ah nimankan ciddii la dagaalami lahayd uusan gacan siin seebi ku gaaraya ganacsigii baa xirmay nolosha baa xirantay hadda fiiri beerihii lama tabcan karo magaalooyinka dibadaha wax lagama dhisan karo wadooyinka lama mari karo yacni fiiri yacni ciqaabta aan galnay dadku waxay galeen ciqaab haddii nimankaanu
أما إلهي نوس هديه ومضوا نرعك راعن وقريهان يوم مشكلة ذا يوم وحن أي وضع نجا دايان أما هدي تاس لجكر ويس ذا هذا قصة حبض يدقالي حق لغورته وشعب كي دولدي يوم مضوا لأن يوم مذوبان وحن هلينا وحبرش هذه إني نوفرت وحن هلينا ودوين كنون الإسمان وحن هلينا الدكذ هنون الإسمان وحن هلينا إن محوها مساجد ذي نوع عمرمان وحن هلينا يعني نرش إني الدنيا تاني آخر نرش قيسن كرنا هذا بقول كي بس عاشم وفير صدق كم قالدو مساجد ذي متي كان قريها لقط كنيا هدي لف دين ت أن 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 أثر كذا لفيرينا أفغان جاره إنه قرقة صلاة فرض كذا كنت كذا مفيعنا وإنه مساجد كهذا حقيقة هذا اسم مساجد كعصوات كقبطة يا مركز دم بياس قاضية الدوية يا أخرى يا مسؤول كان قرية وحكم مسؤول قرية قفك عبسلا صابوري وقفك كد لي مساجدك هذا ما أنت وهذا مغلس شيخ إبراهيم ضيف له هالدل وواعي دولة دي كعانكم مركز شفت علماء دي كو للينا يي دسك هو استاجي أول رادني أول عرسنا كم ذاها كون هذا كد لي قال لك نكاس دولة دي وحق من أبد سوماليا وجوهر يم الدين الإسلام كا ما فرق جرين كتر الدين الإسلام إحلاف كم سبعين كرتان ولا دقى على مي منك ما أنت قال به أدلية دين توا دين تو متل يا دين تبرس كم متل إلهي الشيخ إبراهيم هون حارستو يعني دبا تلا أصغ إن كلا علماء بدم بس أسول الله محل الله ينا يا علماء علماء دم حي ما حي حق إني الشيخان ميال الله ينا يا مركو حواي ماشان دفكان نمن كان أو